kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada meel kasta oo dunida kaga sugan tihiin. Barnaamijkeenii haweenka oo ah barnaamij toddobaadla ood ka dhigataan shaashadda warbaahiyaha caalamiga ee badda cas 24TV. Barnaamijkeena haweenka oo aan ku soo martay qaadno alaaba haweenka saamaynta ku leh bulshada amba wax ku soo kordhiya. Toddobaadkan waxaa martay waa Fosiya Axmed Cumar oo ah haweeney dhallinyara aqoonyahanada sawir qaada. Marka maanta barnaamijka oo wareysigan khaaskaana yeelan doono waa Fosiya Axmed Cumar. Fosiya, ku soo dhawow barnaamijka arrimaha haweenka oo maxay heday ay wareysigana kula yeelan doonto anigoo ah Saacad Maxamed Qowle. Wadaawi walaal, aad mahadsantiin. Bilaabanaynaa barnaamijkeenii haweenka oo aad toddobaadkan martay ugu tahay Fosiya Axmed Cumar. Waan kugu mahadnaqayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad siisay iyo weliba sidaad iga aqbashay codsigayga. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay walaashay. Su'aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena ku furanna waxay tahay taariikh kooban waa tuman Fosiya Axmed Cumar. Taariikhdaas waxay ku saabsanaanaysaa heerarkaagii waxbarashadaad ka soo bilowday. Ku soo dhawo. Magacayga Fosiya Axmed Cumar. Waxaan ku soo dhashay waddanka Nacdo, Imaaraat Carabiga Mutaxida, magaalada Alcayn. كون سجال بقول يغبي ستيتن بشي كوبي توبنات ما نتي لبعض وحب رشد وحب بلودي انا كيجيغا مركز دوكسي كدب دوكسي هوسي دوكسي دحي دوكسي سرع انت صعودنا ايا وطن كاس انا برت ايا حقا سين ان وحب رشان دمي كدب هرقيسي بنمي جامعة عديد ayaan xaggaas ayaan ku bilowday sidii baan ku waday oo sidii baan ku dhameeyay. Haddaan ka sheekeeyo farshaxda, anigu horta farshax baan ahay, nurse baan ahay iyo midwife. Farshaxda waxaan bartay anigu dugsiga hoose. Fosiya, maxay tahay goorma ayaad bilowday sawir qaacmeedka? Shay kasta qof kasta ku doonaya wax barto kale wana wax barasho soo maro. Sawir gacmeed waxaan bilowday anigu dugsiga hoose. Waxay soo bajatay waxaa jirtay arts baa jirtay, music baa jirtay iyo sport. Saddexdaba ayaan intaas xoog baa la saari jiray xagga dugsiyada hoose. Wadankiina horta waan ka xumeeyay intaas ma jirto, laakiin wadamadii kale caalamka taas way jirtaa. Markaas sawirka farshaxda xaggaas ayaan bartay. Kadib macalinkii waxay igu tiri markaan qalin jabinayay sanadkii lixaad, cid doonaysa inay barto waxbarasho kale inay qaadato, qofkaas ku xiran tahay waayo hobi uu ku noqon karaa iyo wuxuu ku noqon karaa camal ku noqon karaa. Taas horta kama fikiri jirin camal, laakiin waxaan ka fikiri jiray isaga hobi ahaan. Waayo qofkaas madaransa wax kasta xaggiisa kusoo kori karaa, hadii tahay akhris, hadii tahay kamarada loo sawiro kale, hadii tahay music si loo tumo kale music, ama qofku wuxuu noqon karaa qofka sport ayaqaan ama coach noqda. Markaas wax kasta waxayna waxbarasho weyaan. Fosiya, waa tahay maxaa kugu dhaliyay inaad noqotid qof ku takhasusa amba maxay ahayd hibo u leh sawir qaacmeedka? Waxa weeyaan markii hore waxaan arkay xilligada waqtiga faraaqa oo kale qofkaas waana wax sameeyo sida timekiisa siduu ilaalin lahaa, waana wax soo saar sameeyo. Farshaxda waxa weeyaan markii hore waan jeclayn inaan aqalada decoration sameeyo. Aqalka hadda u baahan yahay inaad dahyada waxba loo sameeyo kale waxbaan sameeya. Muxuu ku yidhi karaatiin haddaan haysano waan qurxiyaa. Markaas sida muxuu ku yidhi caajiskan iyo caajiska ayaan iska ilaalin jiray. Taas waa mid. Ta kale waxaan arkay inaad dhalinyaro fara badan maba hayaan ama maba garanayaan farshax. Waayo iyaga xataa manhajkooda iskuulada taasa ayaan laguma darin ama lama helin in lagu daro. Taasa ayaa kaliftay inaan hibadaas inaan yara xoojiyo yara muujiyo
iyo taa sababta labaad inaan wax dabacsanaa inaan noqo macalimad sida in ardaydan kuwa cid doonaysa inay barto anugu diyaar baan ahay xarunta dhalinyarada waan joogaa soonyo dhalinyarada waxaan leeyahay soo dhawaada macalimadii fuuse waa dii suugsa waxaan odhan karnaa maxay yahay adiga farshaxnimada sawirka axmed ku xaa kaa caawiyey waddankii carabteed ku noolayd imika somaliland dugsiyadeeda hoose markay qaybta waliba dowladda ardayda laguma baro maxay yahay inay ku takhasuso sawirka axmedka marka adiga waxyaabihii ugu weynaa ee kaa caawiyey inaad noqotid qof hibo u leh farshaxnimada wuxuu ahaa waddanka carabta haa waxa weeyaan waddanka imaraat waa in badan bay caawisay iskuulada aan ku tirsanay waa iskuulo dowlad waana free wax kasta waa free tacliinta iyo caafimaadka wax kasta waa free xagga kale waxaa jirtay mowqif ayaa igu dhacday anigu bas saaran baska iskuulkan saaran anigu sii tegayay iskuulkii assaymada bada ayaa macalimiinta ay dirtay jireen markaas waxaan arkay inan oo kalaasada nagu xigtay ba macalimad artista waxa u dirtay assignment waxay ahayd sawir ballaarinta laga ahayd waxaa jirta bog oo waaweyn lagu sawiro farshaxda markaas sawir ballaaran bay sawirisay anigu kuraasada dambe baska ayaa xaggaasa fadhiyay iyada kuraasada u horeysa ayay fadhitay markii baskan kasoo degnay ayaan arkay sawirkii waxay tahay waxay qabanaysay waxay ka shaqaynaysay waxaa arkay inan oo meel dooga fadhida oo salad bay sitay salad oo wada flower iyadoo faraxsan oo farxada muujinaysa markaas sawirka markii u horeysa ayaan ka helay aad iyo aad markaas waxaan say waana sawirkaas alla keeno mar iskuulada fasaxada waxaa la sameyn jiray ciyaalka badanka aqalada way fadhiyaan iska joogaan qaarba way dhoofaan qaarba meel dalxiis bay tagaan anigu waxaan sameyn jiray inta buugta ayaa soo hadhay kalaasadii aan soo bartay intii yaraa bajishka u dambeysay ayaan yaraa wax sawir gacmaba aan sameyn jiray sawiraantii wixii igu adkaa wixii fili kartoonka kow iyo wixiiba kale aan igu adag ba aan isku dayn jiray inaan sawiro markaas mar labaad mar saddexaad mar tobnaad oo baan la keenaa xataa iskuuladii kale ayaa markan kusoo noqon jirnay macalimiinta had i jir wax bay noo diri jireen iskuuladan dugsi hoose markan aan kasoo qaljinay dugsi dhexe baan galnay dugsi dhexe arts ma jirto activity arts ma jirto markaas macalimiintii waxay noo diri jiray sawiro kalaa sama jirtay sida maxuu kaaday qaybta sciencka dayaxa cirka dhulka geography wadamada wadanka imaaraat wadamadii kale waxaasaa loo diri jiray assignment ahaan markaas hadii jir assignment ardayda markay ku dadaal ayaa maxuu marks la jin jiray taasaan ku jirnay dugsiga hoose iyo dugsigii sare dugsiga sare waxay ahayd wadamo caalamka maabkan caalamka inaan dhammaantood aan sawirno geography iyo history wixii meel kasta magaciisa hore ayaa taasaas saddexdii sanadba xig ayaan taasaan ku jirnay markaas kadib waxaan soo baxnay anagu wax diyaar haddaan meel tarta haddaan galno waxaa sawir si easy aan sawir jirnay wadda kaimaan imi somaliland activities caynkaas maba jirto markaas waxaan siray waanaad buuxisid sidee buuxin karaa marka hore social media social media dad badan ba ayaa jirta asxaab badan baa jirta dad oo wax garanaya wax aan garan baa jirta markaas waxaan siray bal intaasaad garanaysa yaraa saar ayaa dhig library waa digi jiray library ba ayaa waxyaaba ja cusub ama waxyaaba horaan arag baan sawiri jiray waxaa jirta wadama dadka way jecel in dad wadamadoodu inay faanaan ama waxa shay qurux badan baa jirta ama waxaa jirta maalmaha independent day ama maalin yowm istiqlaal
أي دتك على ما تودي أن يوطنك أن حكنا ما قع وضك الله دواقة وضك وحكم الناس بتشت وحس واحد أما بتشتها لكن صورك وحوين وح موجين شيء فرحت ما لنا عيدة فرحت ما نموت فيها إنك سو أنا وسفيني المراهي حاجة كلا وليت تلاها ما ليوري أدو فرشح بطهي كرامشة إن محكمة هذا الشقة تتدوك هلا إن كرايمك أما محكمة تصور هاس أنا وجعل أنا السمي لكن أنا حاجة كلا قفك هدوية أسكر أما قفك هدوية بولس أنا ملاها وتيجي كرا لكن أنا وسفيني بانهاي أرضيت بانهاي نسكولة دا أيا أنا واحد جعل أنا بعلم مد أرضيت كوا أنا سكولة دا دكسي مثلا دكسي ده حد دكسي سرة أنا قابلت أنا طعسنا جعل إلا حد وايو فرشح ده وآد بلاري وطبعا عالم كا يوروب تكمدا مرايك كمدا إن إيش هي كمدة؟ آديات قدرات ويصورها حتى ميوزيمكا ويلين مركز تدكي هرة إيه قدرات كان ضب ترتمي كشران وحيس كده إنه وحش شيء عصب السمين مركز أنا وانجعل أنا علمي أمرته أما علمي هرة صوبرتي إنا الحوجيو يو شيرين أنا سمايو إنا سيدا عدو نسا إن سيدا وحي يكون غانس تاسو وحي يكون غانس صوصار إيه تاسو وحي يكون غانس حسوس إن فيوتشر هان هبلاي وايد متى الله ونحرسه لكن محاصو هاري إن علمي محاصو هاري تاسو أيام وشنسا ما قاعد يبقى صباح إن وقت هاي أدبل مهتم هاي فوسية إن شرح هذا غير إن قصي سي وحيوي كودري إن محيدة أتصور قامد إن قطط كتخصصين إن كفوسية هان يا كعوية سيدي محيدة الصور لهيد أبا إن صور قامد كان مقالبات كصورتها مساعدو أنت هو بدل سوشيال ميديا يدحو قصارت بسم الله وحويا ما مركان صو كان برتا أنت أصل لك يا يعوي مركوري والدك هو يو أبو إنكورش بيسين سيدا أنا أدوك أنا وحس ما يوحقبته مركوري أنا ما نجرا وحوم ما نجرن لكن مركان حجير ويناني أنا أقعدي وتعصى محيتها شيء أسمي محيتها نبي صلى الله عليه وسلم إن الله يحب من حديث فجتي إن شيء إلهي وحو تعالى أدومي سأنه شيء وسمينيو كعندي سامة حرفة تتعي إنه صفع إنه صم إنه شقيه وحديث تعصى أيام حكدي إن كورش كلا إيسيسي إن والد كيوكو طلبات ومعلمك معلمتي أيا كويت وبرجري دمر سكولة ده كتير جنوا وحوين وسكولة ده هبلق نسكولة ده وحوين هبلق إنما ولا قرص سالتري مركز معلمتي معلمتك استا أيا آدي هذا مهل القنية إنه تعب كيد يوحي قبتي حاجة من السلامية دماتو وان سلامية إيه والدك حتى وان سلامية وحان الله يقادوا ما سنتين وحي تسميسين وان برتاي وحي تسميسين إمكم وكتشرا وان جعلنا وضو حتى كذب مركان حقايا ويروي نادي أن أركي عقبتين كتشنا آدوا واحد ما هنقني قردي إن حارونتا دليلا سويو وايو إن يجوتا إم إن حاجة فاينانس هم ويا أيها عويين أنا لعقم الحين دريمز باللي إن ريوم فربنا باللي واحد سمنتري قلن يو بوك بس تاسع سمنتري لعق يربيت لكن شيء دون سنة وحويل تسمسك على لعقم الطاهنتي محاكم إذا دون سنة تسمكست دي وحوين واحد جتة قلمانتها أو تي واحد هذا بنسل كلارات بنسل كاسة يا تاسة وجتة واحد جتة كلارات كلا حيدك إن تاسة استعمالك لا استعمالك واحد جتة كلارات لا استعمال مراعدة بكدوس مراعد أنا واحد صورته كلا وجتة كلارات تاسة كلا واحد جتة إن برويكا ان اما توبكا وكلاين ويتش ذا كلر او عيمن لو سميو تاسا حتى وان برتي ان اي وحاجه الله صلى على محمد دول كاب مرمكا كميدا
inkastoo warshad ba samaysay laakiin waxaweye taas ayaan bartay xataa. Waxaa jirta allahuma sali cala sayid maxamed rinjiga. Rinjiga hortaa waxaa inkastoo macalimada waxay igu jirtay rinjigu waa kemikal weyn, dadka weyn baa isticmaalaan, ciyaalka ma isticmaalaan. Markaasa rinjiga ba ayaa kaasaa xataa waan bartay. Waa arts hota CDC waxaweyaan waa wax ballaaran ballaaran weyaan. Qofka hadduu garto waa wax wanaagsan, laakiin maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan lacagta iyo waxaa ka maqan qofka madarasa idea ayaa siduu soo qabaldhig lahaa. Taas imika xarba ma ku jirnaa, waa xarbinaa. Alxamdulilaah, ilaah baa leenay, ilaah baa razaaq. Taasaa rajada ku jirna, alxamdulilaah. Fawzia, aad baad mahadsan tahay sharaxaada aad naga siisay. Maxay cidda kaa caawisa sida aad soo qaaday noqon lahayd, haday tahay waalidkaagi, haday tahay soonyo aad soo xustay. Su-aasha kale aan ku weydiinay waxay tahay, intii aad soo qaadista ku guda jirtay, caqabadihii ugu weynaa ama dhibaatooyinkii ugu weynaa ka hor yimid maxaa ka mid ah? Caqabada ugu weynaba ayaan la kulmi jiray waxa weeyaan markaan sawir hadan arko kale itemska maagaa ka maqan hadan helo qalin iyo warqad, taasaba ayaa nambarkoo, taasaba waan sameeyaa, waan sawiraa. Color hadan u baahanahay, inkastoo anigu colorka dee waxa weeyaan markaan doon inaan shay muujiyo kale ma color casaan ba, blue ba, cadaan ba, intaasoo dhan waxa weeyaan waan muujiyo. Haddii tahay shay aan jeclahay inaan doonayo muujiyo, taasoo waa mid. Ta kale waxa weeyaan ta saddexaad waxa weeyaan maxaa doos inaad ka dhigtid, ma waxa weeyaan ma buuga doos aad ku sawirtid, ma meel gidaar doos aad sawirtid, mise meel maxuu ku aaday kombuyuutar ahaan sawirtid. Inkastoo marka laga sheekeeyo kombuyuutarka wijita bent xagga programka witnesska likash laada bent marki hore buugii qalal waxbarasho markaan dhameeyey ayaa kombuyuutarka yaraa tagay. Kombuyuutarka waqti badan ayaan xaggaasaan fadhiisan jiray, maxaan saman jiray, maxaan qaban jiray anoo yar. Intaan baran windowsi waxaasa dhan paint barnaamijka paint la dhaahdo, kaasa ayaa maxuu kuwaad in badan xoogiyi aan saari jiray, waayo waxaa laga yaabaa inay kalar mansiidin barigaas qalin iyo buug ba siday, laakiin kalar marka laga sheekeeyo ceerka waad sawir kartaa, dhulka waad sawir kartaa, wax kasta sawir kartaa, waxaad jeceshay waxaad nacayd ka sawir kartaa, waad muujisi kartaa waxaad doonaysay inaad waxay maskaxda ku jiro waad soo saari kartaa. Sawirka markaan dhameeyo ayaan beeshka ayaan soo dhigi jiray, bees xaggaas aan iska tagi jiray. Xagga kale ardayda kale ayaa arki jiray waxay sabani jiray wax qabanaysay wax wanaagsan, marmar bay weydiin jireen saasaa si loo sameeyey, soo la qabtay, maxaad qabatay, intii waqti kaa qaadatay. Taasaa waxa weyaan ayaan kombuyuutarka telefoonka saasaa kombuyuutar ahayd telefoonka imkaan ka sheekeyno telefoon kasta waa kombuyuutar. Windows qaar baa Windows baa isticmaalaa, qaar baa telefoonada waa Android, qaar baa iPhone. Mid kasta application bay leedahay. Anu markii hore application markaan ogaaday ayaa isticmaalkan bilowday. Markaas laba ama saddex application isticmaali jiray. Fantastic. Beige bay leedahay xagga Facebook iyo Instagram. Series Paint in badan bay caawisay. Waa rinji. Marka doonaysa inaad rinji aad sawirtid, kaas oo tagi karta. Haddii doonaysa inaad fili karto aad samaysid, kaas oo tagi karta. Iyo Midibank inda yarta isticmaasha. Waa flaanti kartoonkii in laboratory enemy, art enemy. Taasaa Midibank baa isticmaalaan. Anigu saddexda markaan bartay ayaa waxaan levelka hoose ku jiray ayaa meel sare kor ii geystay. Taasaa waxa weeyaan waa telefoon, waa kombuyuutar. Ugu dambeyntii Fawzia, waxaan ku weydiinayaa sawir qaamadeed aad samayso waxay yaalaan xarunta Sohyo. Wax lacag ah weli ma lagu qoray ama wax taageera oo la leeyahay maxay Fawzia u khaastay ma jirtaa? Bismillah. Xarunta Sohyo waxa weeyaan wax abaalmarin ama lacag lama qoran. Xarunta Sohyo waxa weeyaan way qabilsantahay dhalinyarada. Maxaa shaqadoodu? Shaqadoodu waxa weeyaan inaad dhalinyaradu inaad wax meel sare geeyaan.
waxbarasho hadii tahay training hadii tahay dhalinyarada way dhistaa markaas sida hadhow markii shaqo raadinayo kale iyagoo sitaan oo certificate iyo wax muujinaya in aqoon cayiman inay barteen markaas saas ay ku shaqo tagayaan laakiin lacag ma siiyaan taas waa kuw taageeryaal horta waa leeyahay colleagueskii waa kuw asxaabtidii waa laba kuwa daawashada kuwa daawanayaan kuwa social media facebook hadii tahay instagram hadii tahay whatsapp hadii tahay intaasoo dhan ayaa igu jirta iyo aimo xataa mid kale jirta oo iskuulada kuwii iskuulada waan soo marnay qaar baa doonayaan inay bartaan ardayda way doonayaan inay bartaan taasaa waa cabasho horta waan ka maqlay way baahan yihiin inay bartaan ilaa waa cilmi weyaan farshax wax yar maaha si aad baad mahadsan tahay waxaan haatan ku sii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena maxay tahay baaqaad u dirisay hablaha dhalinyarada ee jecel inay noqdaan ama ku takhasusaan sawirqaameedka xagga hablahatan waan salaamayaa waxaan dhihi lahaa marka xilliga fasaxada ka mid a iskuulka marka dhammaystaan oo kale xagga kale chance waad aad leedahay opportunity cusub inay wax cusub aad bartaan oo kale aqoon cusub oo free ardayda horta kuwa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe waa free iyo dugsiga sare xataa waayo iskuulada dowladda waa free anaa intaasaan garanayaa iyagoo horta aan cilmi ahaan free ahaan baan anu barin ayaan tababare anu samayn karaa taasaa waa mid dadkii waaweyn kuwa jaamacadaha qiimo waana hoshiin doonaa laakiin cilmiga horta meel cayimana lama staago waanaan hormara la geeyo shay haddii kaa maqanta oo kale iminka dalkiina annaga maba jirto cilmiga la yihaahdo farshax qaybta engineering kuwa ka shaqeeya constructionka way garanayaan waxaa jirta qaybta la yihaahdo designer taasaa cilmiga way ku jirtaa anigu waan taageersanay horta designer aad iyo aad weliba taasa ayaan imkan baranaya ilaalaan habloid mid baan idiin sheegi karaa horumar inaad gaartaan weeyaan magacaynayo magacii somaliland inaad fara qaataan weeyaan aad dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa aad mahadsantiin daawadayaal kaasina wuxuu ahaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhigataan shaashadda warbaahiyaha caalamiga ee badda cast 14 tv barnaamijkeenan oonu ku soo marti qaadno haweenka saamaynta ku leh bulshadaanba wax ku soo kordhiyey toddobaadkan waxaa marti oo igu ahayd barnaamijka haweenka farshaxaniste fosiya axmed cumar oo ku takhasustay artistka amba maxay yeeday sawir qacmeedka fosiya aad baan ugu mahadnaqayaa waqtigeega qaaliga ee siisay barnaamijka haweenka iyo weliba telefishinka caalamiga ee badda cast 14 tv daawadayaal haatan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena barnaamijka waxaa door muhiima ka qaatay labada kameramaan waa cabdirashiid faahiye iyo sidoo kale maxamed aamiin dhinaca editingkana waa laba injineer injineer xamse iyo sidoo kale injineer maax oo barnaamijka isku soo dabaridi doona aad baad mahadsantihiin tan intan barnaamijsan oo kale u qiimo badan aan ku kulmi doono dhammaantii waxaan igu dhaafanaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu